بسم الله الرحمن الرحيم وعن او وناكسن داود يالكون سو دوادا برنامج غارا وكو سابسان حالد وحبراشة دقمد تريح وان ستو سيدي كسو قدبين دونو تيفيق عالميقا رويال تيفي حرمتا وكولي هاي مغاندة تريح هذا داود يا الكورنتين الجذعين برنامج فينا نكون هذا إنه وحبرشة دقمة التاريخ جاء تلاح بالمركز السويدينه واتوما دقمة تلاح الكيسة كطلع جغرافيا دقمة التاريخ جاء تلاح وحي كطلع أما يعرف كبريك كطلع دو حدا وين الجذن لو يقانو نقال جذن وحنا كتر سنت هاي قبل كسر وحي لا هيلادي بقول يشان يصدواتن كيلومتر يبان كبريك كدقنتهاي مقر الله أنا ذا حرنتا قبل كسر بنك كونفرنا waxay 80 kilometer uga jirtaa magaalada Garoowe talax waa magaalo faa'iin oo si weyn loogu xusuusto halkankii qaraaraha ay xoogagii daraawishad la galeen istamaarkii reer galbeed inkastoo degmada taariikhdaasi lahi aysan wax mudnaan ah ka helin dawladii kala dambeeyay ee dalka Soomaaliya soo maray ayaa haddana quruubta dadka Soomaalida aanay marnaba ka barnayn maqaamka qadarinta iyo maamulka wale ay degmadu ku leedahay bulshada Soomaaliyeed hadaan barnaamijkan aynu ku eegno xaaladaha waxbarasho ee degmada Tareex oo tirada ardayda wax ka barata iskuuladeeda kala duwan hadda lagu qiyaasay ilaa 700 arday ayaa tirada ugu badan dhigata dugsiyada hoose dhexe dhawaan ayaa hadaba TV-ga caalamiga ee Royal Somali TV soo booqday dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Tareex anaga markaas ku hormarnay dugsiga hoose dhexe oo dhanka bari kaga yaala degmada Tareex iskuulka hoose dhexe ee Tareex waxa dhismihiisu ugu horeeyay la yagleelay sanadkii 1926kii xilligaasi oo lagu bilaabay saddex fasal waxana uu soo maray marxalado kala duwan dawladdii militariga ahayd ee horka cayay ayaa la hawl naxariisteen maxamed siyaad barre ayaa fasalo cusub ku soo koreysay isla markaasina dardar gelisay tayada waxbarasho ee iskuulkaasi kadib burburkii qarankii Soomaaliyeed waxa socodtiinta hawlaha waxbarasho ee daayarta reer Tareex la wareegay ajaaliyada qurba joogta ee reer Tareex oo xilligaasi ahaa ajaaliyadaha ugu firfircoon ajaaliyadaha kasoo jeeda deegaanada Sool Sanaad iyo Cayn xilligan ardaydu waxay taagan yihiin daawurka subaxnimo oo macallimiintu ay ku mashquulsan yihiin u kuurgelidda xaaladda guud ee ardayda caafimaad ahaan nadaafad ahaan iyo weliba ogaanshaha nashaadka iyo firfircoonida ardayga qadar jimicsiya kadib ayaa markaasi waxaa lagu gelayaa qiraada qowlka rabbi ee faatixada mid kamid ah fasalada ayaanu kula kulanay macallinka maadada carabiga ee diinta waxaanu kala sheekaysanay xaaladda waxbarasho ee guud ahaan iskuulka iyo baahiyaha waxbarasho ee ka jira waxaana wada sheekaysigana u dhacay sida tan fasalka 8-aad weeye oo sanadkan u gudbay form 1 teramka dambe marka klaaskan ardaydaas baa joogta waxa weeye waa 50 arday قبله تقريبا حوالي و شنية طبعا قبله دوية ويلش وحوالي شنية صد دمويل بكا أرضي مثال لدوية تاربكم بالجود بيسا سيدي ماركتي عادقة هيدنا وحوالي حوالي قروبة ينسانة كان امتحان كأجرك sidoo kale macallin isagu markaasi la fahantiisa xilligaasi xiisadda bartamaha kaga jiray ayaa waxaa noo suuragashay inaanu qadar wax ka weydiino sida waxbarashadu uga socoto dugsigan waxay qaataan maadooyin kala duwan sida science-ka iyo xisaabta iyo language english social studies carab iyo diin maadooyinka kala duwan ayay qaataan marka ardaygu numberkoodu islaan horey ugu shaqo ogaan kalaasadu waxa weeyaan waa large class weeye tirada way badan tahay salaada sidaa darteed waxaa lagu yar klaaska iyo teachers ayaa kuma kasi adeegta ardada salaadu waa large class weeye waa 50 persons 40 persons qaar baa 60 students ay ku jiraan
marka waxa isugu jiraan wiilal iyo gabdho ay ku qoran yahay fasalku waxa ka ka jiray in la hadlo jirsiga weeye ee nambarkoodu waa 45 marka la eego tirada ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee talaax iyo fasalada haystaan yaani ma iska fidaan mise waxaad leedihiin wali waxa jira baahi loo qabo fasal cusub ee way jiraan baahi loo qabo fasal cusub haddii aad aragteen qaar jira gelinka dambe aan si xun u way jiraan ee tirada macallimiinta oo lagu yar iyo fasalada oo yar labada maajo way jiraan oo way ka jiraan dugsiga ma jira guddi ama board ee waalidiinta ee ardayda ah oo iskuulka leeyahay ha way jiraan oo misan yihiin ha way shaqeeyaan si fiican bay noo shaqeeyaan haddii ay yihiin haddii waxaa la dhaafay xilligii mar teramka ama teramkii dhexay waxaad moodayn la dhaafay oo la gelay teramkii labaad marka la isbarbar dhigo waqtigaad qaadateen iyo duruusta aad bixiseen yacni masaladay waqti kaafi ah ama idinku filan baa haray inay loo dhamaystiro bugaagta ama manhajka syllabuska aanu qaadano wuxuu ku tendereysay ama ku qorshaysan yahay bilaha sanadka iskuulku fulan yahay way isku qorshaysan yihiin type table baa jira dhammaan bilow ilaa dhammaan waxaweya wuu isku jadwalka iyo waqti wuu isku tendereysan yahay iskuulkana wuu fulan yahay sanadkii wuxuu fulan yahay 10 bilood wuu fulan yahay 2 bilood waxaweya wuu fulan yahay marka 10 bilood iyo maadooyinka aanu qaadano ama syllabuska aanu qaadano isku dhiskareysan yihiin sidaa darteed waanu ku rajaweynaa in aanu ku faafino syllabuska inta looga hadlo waqtiga teramka labaad iskuulku uu furan yahay diyaarinta kale yaani waxaa sheegtay in tirada macallimiinta ay ku yar yihiin iskuulka waxaa jira maadooyin aan weli loo hayn macallimiin dhiga way jiraan maadooyin aan weli loo hayn macahadda xisaabta oo kale waxa weeyaan in macallin ka dhiga secondary iskuulka ayaa baati ahaan aanu u siinay oo ka dhiga hadda macallin kaloo ka dhigayay dugsiga sare weli jiraan oo ma garan tahay markaa macallin ku boosti oo universitetka haddii anaga maadada xisaabtu waa faykaji weeye way banaan tahay cid macallin oo haddii macallin wax u diyaara u yeedhan laakiin maadada hadda way taataan oo ama macallinta kale ayaa sisaaya ama macallinta dugsiga sare ayaa xasan sahaam maxaa baaqad u jeedinaysaa jaaliidaha deegaanka kan degmada Saleex ee qurbaha ku dhaqan haddii aan la baahi dhanka wax ka qabto jaaliiduhu degmada Saleex weeyaan kuwa ugu weyn ee suura geliyay socodsiinta iyo jiritaanka dugsigan waa iyagu iyo haddii ay iyagu ay gacan ku baahin lahaa ay socodsiinta u shaqeynayaan dugsigu waxaan oran karaa ma socdeen si kastaba ha noqotee ama yacni saladiga ay macallimiintu qaadato ama duugaagta ama qalabka kale ee waxbarashada kale waxbarasho inta way naga caawiyaan haddeerna waxaanu u sheegaynaa ama aanu ka codsanaynaa in naloo sii dadaalo oo macallimiinta iyo agabka kale ee waxbarasho wixii naloo heli kariya nala ka sii caawino. Arday ka mid ah ardayda dhigta fasalka 8 waa fasalka ugu sarreeya heerka waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ayaa ka warbixiyey maadooyinka ay ku qaataan manhajkooda waxbarasho. sideed maado oo ma kala sheegi kartaa? Maxay kala yihiin? Carabi iyo diin. Carabi iyo diin? Saab, saynis iyo soomaali. Heerka tumaad. Maadada haddeer aad dhiganaysaan macallinka idinku jira waa maadadee? Macallinku waa maadada carabiga. Maadada carabiga. Maadadee baad adigu ka arday ahaan ugu wanaagsan tahay? Maadada aad ugu jeceshahay? Ingiriiska. Yacni heer ku hadal miyaad uga gaadheen ingiriiska? Aha. Waa gartay. Sidee u wada shaqaysan adiga iyo macallimiinta iyo ixtiraamka macallimiinta? Waa gartay. Todobaadkii yaani imisa xisadood baad maalintii qaadataan? Maalinta waxaa 8 xisadood baad qaadataan. Sanadkan waxaad ku jirtaa sanadkii ugu dambeeyay ee dugsiga dhexe. Waxaad diyaar garoobaysaa inaad dugsiga sare wareegtid. Haddii Ilaahay yiraahdo. Maxaad karajeynaysaa natiijada imtixaanka haddii Ilaahay yiraahdo? Haddii Ilaahay yiraahdo. xaalada iskuulku waxay ahayd mid sugan oo dadaal dheeraad ah ay muujinayeen macallimiinta iyo maamulka dugsigaasi inkastoo ay jiraan caqabadaha ay ka warbixiyeen macallimiinta iyo weliba maamulka dugsiga hoose dhexe ee Taleex oo ay ka mid tahay amaga ugu weyn tahay jaaliyadda degmada oo xilligan ka gaabisay doorka ay ku lahaayeen waxbarashada barbaarta reer Taleex kadib dugsiga hoose dhexe ee degmada Taleex waxaan u suura gashay kooxda Royal TV studios ay ku leeyihiin degmada Taleex inay u gudbaan dugsiga sare ee degmada Taleex. Thank you.
dugsiga sare ee tareex waxa la dhisay sanadihii u dhaxeeyay 2004 ilaa 2005 waxana hantida iyo kharashka ku baxayba ubadkooda u yimeeyay qurbo joogta reer tareex ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda kadib dhismaha iskuulka ee sanadaha aan soo sheegnay ayaa sanadii 2006 ay ardaydu ugu horeysay lagu bilaabay heerka waxbarashada sare ee degmada tareex ay yeelatay sidii caadadaba ahayd ardaydu waxay xilligan markaasi ay taagan yihiin daabuurkii subaxnimo iyagoo u diyaar garoobaya inay markaasi fasalladooda kala galaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee degmada tareex waxay ku mashquulsan yihiin sidii u ogaan lahaayeen xaaladda arday kasta iyo waliba firfircoonida ardayda iyo xaaladaha guud ee arday kasta oo markaasi ku sugan yahay kadibna qiraada qowlka rabbi oo lagu furo subax kasta ardaydu waxay markaasi u diyaar garoobayaan inay fasalladooda kala galaan oo qaataan xisaskii maalintaasi loogu talagalay fasalkii ugu horeeyay aanu galo oo ugu jiray macallin ka mid ah macallimiinta wax ka dhigaya dugsigaasi sare oo markaasi dhigayay maado ka mid ah maadooyinka cilmiga sayniska qaybta ka hadashay nolosha ee loo yaqaano biolojiga oo loo yaqaano macallin maxamuud cumar nuur ayaa markaasi qaada dhigayay cashar ku saabsan habdhiska neefsashada ee aadanaha sharaxaad kooban ayaa macallinku naga siiyey casharkaasi kadibna waxaanu ka codsanay inuu waqtigiisa qaaliga ah qadar naga siiyo warbixin xaaladaha waxbarasho ee iskuulka maddada hadda ay qaadanayaan waxaa layirahda waa biology gaar ahaan cashar ku saabsan respiratory system ina human being habdhiska neefsashada ee dadka bini aadamka marka waxa hadda aan qaadanayna waa exercise-ki oo ka shaqeynayan ardada oogalaaska adigu ka gooban yahay 13 arday waa galaaska ugu sareeya iskuulka ugu sareeya 13 arday marka had waxta macalinka biologyga biology chemistry labadaa maada digtaan maadooyinkii qaataan yani ilaa inta maada qaataan wixii dugsiga sare maadooyinka ugu qaadan jiro dhan carabiga ku jiro tarbiyada xisaabta fysiski biology chemistry all wixii dugsiga sare lagu qaadan jiro agriculturekii wixii dhan hadda waxaa mudaa mid tiramkiin la dhaafay marka syllabuskii loogu talagalay ardada sidii la rabay ma u qaateen ama meer ma joogaan meeshii loogu talagalay mise way ka maadooyinka siday u kala adag yihiin iyo waxay ku xiran tahay iyo waqtiga la tirkiisa qaar way iska dhow yihiin qaar waxbaa harsan adii laakiin normal waxay u dhow yihiin inay iska sii dhadhamaan hadiiba uu syllabusku dhammaado waqtiga iskuulku gebagabada taagan yahay maxaa waqtiga u horeeya ardayda loo sameeyaa ama muraajaca loo sameeyaa revision ugu badan bisha ugu dambeysa waxa ugu badan oo la qaatay waa revisionki muraajacada access fara badan su-aalo fara badan waxaasa ugu badan sidee bay ku yihiin maadada adigu dhigtay biologyga iyo chemistry ardada wallaahi ardada waa kala nooc qaar maxaa galaasa oo aad u fiican qaar mii dhala galaas intii lagu yaqaano qaar fiican qaar dhexe qaar iska hoosay sanad dugsiyeedkii hore haddii aad joogtay yani ardaydii ka baxday dugsiga sare ee tareex waa kale yani intee bay ahayd percentageka ardada baastay iyo ardada galaaskii noo qalin jibiyey sanadkii hore ool waa wada baaseen adii qaar maarki soose keeni waa jiraan laakiin kulli waa wada baaseen wax dhicitaana ma jirin kulligood jaamacadii hadda u wada diireen qaar gobollada aaday qaar dibadaha aaday oo jaamacadii wada helay badankood ka macalin ahaan waa sida xiriirkeeda ka dhexeeya adiga iyo waalidiinta ardada waalidiinta ardada maamulayaha kulli ardada waxa aada la isugu fiican yahay xiriir fiican aga dhexeeya sidoo kale arday ku dhex jira markaasi fasalkiisa ayaan isagana waxoogaa ka su-aalay sida uu arko iskuulka iyo mustaqbalka waxa uu dabacsan yahay qaabka adiga iyo macalimiinta aad u wada shaqeysaan yani waa sidee dadkiinintee maadaad ka dhigataan baas leedahay yani iskuulka aad soo koobaya ilaa toban maado marka macalimiintii waad haysataan maadooyinka o dhan macalimiin waad haysataan soo ma maxaad ka rajaynaysaa yani maadaama hadda waxaad joogtaan mid teramkii ama teramkii dhexe imtixaanka yani maxaa isleedahay natiisha intee lagabad keenaysaa baa isleedahay yani hadii ilaahay yiraahdo marka aad dhamaystay dugsiga sare maxaa u yahay yani hadafkaagu ma inaad jaamacad dhigatid mise inaad kuleedee baad xiisaynaysaa inaad noqotid ama waxaa kaloo noo suuro gashay in aanu markaasi la kulanno guddoomiyaha guddi ay leeyihiin ardada dugsiga sare ee degmada tareex oo isagu ka mid ah ardada wax ka barata dugsigaasi sare ee degmada tareex waxaanuna su-aalo ka weydiinay xaaladda waxbarasho iyo weliba caqabadaha ka jira maadooyinka haddii aan kala tilmaamo sayniska
سدس قيود فيزيكس كيمستري يا بيروت مات عربي وتربية أمي لكن أنا مدرانج للسعودية فوري حضر سبو حسين صلى الله عليه وسلم أكريكالتر موضوع سيلة لقيت على الوقت القادم ومعنا فردنا أولانا إيو صومالي وحضر سبونا نغير مغنان سوينو مدوينكا إن kale oo lagu qaato iskuulka way dhay marka la eego tirada macallimiinta waxa idin nigta iyo syllabuska aad ku qaadatan oo aad u tiro badan ilaa 10 maada yani madreemaysan baahi inay wada sii jirto dhanka macallimiinta dabcan ha laakin way dhaanta sidii hore iskuulka waxa soo martay in lagu dhigto laba maado kaliya ay arday u soo fadhiyeen hadarna jaamada Cumud iyo ajiraan dan anaga sanadkii ugu nasiibnaa ayaan ku beeganaa inta soo maray iskuulkan haddana la farfax fiican ayaa kusii ka sii muuqda haddii uu kusii socdo sidan waxna lagu bedelo taasoo sabab u tahay qurba joogta gacanta ku haysa iskuulka xiisadaha waxa maqan oo aanu tabeyno way jirjiraan laakiin waxaana kasoo qaban karin ee maado muhiim ah ma jirto maadaha dar aan weli macalinkeeda diyaar ahayn soomaaliga unbaa jira inta kale u kumbaleysa iyo darna macallinka adag madaxweynka ayaa dhigtay meelo badan ay isaga keeneen jaaliyadda iskuulka maamusha waxa muhiima waxbarashadu waxaa bays u ah wada shaqayn waalidiinta ardada iyo macallimiinta qaabkee ayaa ardada dugsiga sare ee degmada tareex ugu xiran tahay xidiga waalidiinta iyo macallimiinta qaabkooda shaqaysa hagaag iskuulkan wuxuu leeyahay guddi u gaar ah oo loo sameeyey sanadkan ardayda macallimiinta wada shaqaynta iyo waalidka ardaydana waa u dhex guddi odayaal ahna way jiraan xidhiirka iskuulka wuxuu marayaa inta iskuulkana furnaa markii uu ugu fiicnaada la odhan karaa sababtoo ah waxaa jirta arday isa khilaafaadka u dhexeeya ardayda walowayaan ardayda hadeer wada weyn tahayan iska dhergayaan ayo iskuba dhicinba laakiin sidaas oo jirtana ardaydu waxay leedahay urur ka shaqeeya wada shaqaynta ardayda iyo wixii waa bini aadmi soo dhexgala oo khalada sidoo kale macallimiinta ayaa iyaga ah gruup gaar ah oo master walba uu leeyahay galas uu leeyahay masterkiisa maamule u cuntadana loo magacaabay ayaami u dambeysa dabcan waxbarashada heeda xilligan aad ku jirtaan waxbarashadii dugsiga sare oo maadooyinka scientificuna ay ku jiraan scientificuna ka maarmo qalab casri oo laboratory uu ka mid yahay sheybaarka iyo library ama qayb akhriska oo ardaydu wax ku akhristaan labada qayboodba waxaad madaxa iskuulkeena ku maqan yihiin madareemaysaan baahidaasi masaxa ka soo saaran dabcan hay-adaha aanu ka qaban karno waxaa ka mid ah facility-ga waxa la yiraahdo annaga oo ah iskuulkan wax alaabta iyo lifadatu soo sahayn isna buugta iyo alaabta aad ii magacowday oo dhan way ka wada maqayihiin qalabkan casrigaana waa ka naga maqan oo aanu tabeyno inaha iskuuladu ay nagaga deeryihiin aanu ka caban karno ama aanu jeclayn ina lala ogaadona kuna buuxiyona waxaa ka mid ah qalabka laboratoriga buugta facilityga ay naga maqan iyo waxyaabaha lamidka ah oo iskuulada baahidooda ah dugsiga sare waa hormuudka waxbarashada dabcan waa heerkii ugu sareeya waxbarashada degmada taleex waxaa jirta dhibaatooyin dhanka environmentiga ama deegaanka oo ka jira guud ahaanba soomaaliya gaar ahaana deegaanka kan dhirta la goynayo dhuxusha loo isticmaalayo dhulkii oo xaalufiyo nabaad guuraya geedo kale oo dhulkii kusoo biirayo iyagala fahaantoodaan hore uga jirin deegaankan oo nabaad guur iyaguna wada hadaatiin ardaydii dugsiga sare ee degmada taleex ma idin muuqataa baahidaas ama dhibaatadaas dhanka environmentiga ama deegaanka jira dhibaatooyinkan ay ka mid tahay dhuxusha ardaydu qabad ayay ka dhiibatay muddooyin hore walow ay talkoodu gaabnaa misna sidoo kale dhirta kusoo korodhay deegaanka uu ka mid yahay garoonwaagu kow ka yahay ardaydu waxay ahayd qaybtii ugu horreysay ta ururkii ugu horreeyo ardayda ahaa ee hadar fanfor ka baxay oo ay naga kala tageen mar ayaanu tagnay kasoo khudbadeynay magaalada dooxadaas una meel la yiraahdo dadkeedana istusnay iyaguna nala qaateen in la gacan saaro heerarkaas iyo ardaydu ka gaadhay inay baabuur engeydaan u shidaarsadaan waxqabaadka sidoo kaleeta qurba joogtii noo timi oo mar cali kore ku ka ahaa mar aanu saarannay aanu arrimahaasoo kale waxbaanu ka neeriy maxay idinla muuqataa waxay yiraahdeen
aad ayay noogu booriyeen sidaas in plantationka oo aad ugu liita dhirtan ay waxyaabaha naga codsadeen ba kamid ah dhirta magaalada oo kale inay wada wareejino ee guri walba lagu horbeero wacyigelinta noocaas kala wacyigelinta in populationka communityka inaanu kaalin ka ciyaarno arrimahaasna waa aanu fulinay in badan si sanitationka aanu meel ugaga soo harnay markaad ka hadlayno dhanka deegaanka dugsigeena sare ee hadda wax ku baranaysaan dhir male dadkii ardaydii sare ee dugsiga sare yaani midan subaxdii ama marka aad indhaha soo kala furtaan u baahnay inuu dhihino ay qabtaan wax cagaaran maxaa sidii ka hortaagin inaad iskuulka dhir ku beertaan dhirtii iskuulku oo hoos dhac uu ku yimi saddexdan geed afar bay ahaayeen ka muuqata waxay ahaayeen dhir gacanta aan ku hayno khamiis walba hagaajino shirkii intii lagu qabtay dhirtii ayay soo gaadhay daryeel xumaado haddeerna waxaan jeclahay inaanu plantation cusub ku sameyno haddii aanu hirgasho inaanu kuwii horena way un yaree dayacmeen mooye aanu dardar gelino ayaanuna u gudbino magaalada oo bilicda magaalada ay ahaan lahayd dhir ayna ka maqan tahay arrintaasna aanu aragnay ka arday ahaan si aanu aaminsannahayn inaanu kusoo kordhin karno maadaama aanu dadka la eeganayo nahay wax badan oo baabulishku ay nagaga daydaan aanu rajayn waxaa intaasi noo xigtay inaan galo fasal ka mid ah fasalada dugsiga sare ee Tareexo xilligaasi uu ku jiray macalinka maadada xisaabta oo loo yaqaano macalin Cabdiraxmaan Xuseen Ducaale waxaanu la muddo kooban kula yeelanay xog wareysigan fasalkan waa arday level kow high school secondary Tareex markaas waxay qaataan haydan maadiska ay qaadanayaan waa teramkii labaad baa bilaabay hadda ku jirnaa ha waxay marayaan waa way ku fiican yihiin ardayda waxbarashada aad bay ugu fiican yihiin waa arday ku dadaalaysa especially in maadadan maxayda maadiska ardaydu aad bay u xiiseeyaan inkastoo maadooyinka hor dhan ku dadaalaan arday waxbarashada jecelnahayiin saa darteed waa chapterka hadda marayaana waa inay quality weeyaan chapterkaas waa ay ardaydu aad ugu fiican yihiin marka way ku dadaalaan tirada ardayda ee fasalka dhigata ardayda fasalka dhigatay waa 25 students shan arday marka maadada xisaabta waxa kamid tahay maadooyinka dabcan ugu adag marka laga hadlayo maadooyinka ha maadooyinka ugu adag bay kamid yihiin marka la eego uguna interest badan ee ardaydu aad u xiiseeyaan haddii kugu adkaatana maxay ahaadaan dhab in ku dhibaataynaysa haddii aad fahansana maadooyinka kaloo dhan hogaaminaysa marka oran karna maadiska mooyee maada kale oo dhigtay ma jirtaa ha waxaan dhigaa physics sanad maada labada maada labada maada physics iyo maths marka ardayda dugsiga sare oo dhan baad u dhigtaa mise fasalka labaad ee dugsiga maya ardayda dugsiga sare oo dhan oo dhigaa oo 1.3 mudan talag baad ka shaqeynaysaa dugsigan talax waxaan ka shaqeynayaa 2 years laba sano ha si aad u aragtaa ardayda iyo wada shaqeyntooda iyo macallimiinta iyo macallimiinta iyo waalidiinta degmada talax aad buu fiican si fiican iyo maxay aan u la shaqeeyaan qof waxbarashada markuu jecel yahay ee uu soo dhaweynayaa macalin iyo maxaydan ayaa casharkii casharkaba marka waa arday waxbarashada danayna soo soo jeeda bayna ku dadaalaan soo dhaweyn fiicanna waan kala kulannay ugu dambeyntiina maamulaha dugsiga sare ee degmada Tareex Ismaaciil Cabdi Xirsi ayaanu ka codsanay bal inuu warbixin naga siiyo xaaladda iskuulka caqabadaha ka jira iyo sidaa loo gudbi karo waxaana wareysigu u dhacay sida tan horta iskuulka waxaa la aasaasay labadii kun iyo dhexdii iskuulka waxaa dhigtaa 70 arday macalimiintuna hadda waxaan ku nahay 5 macalin ayaan ku nahay oo maaha kala haysta maadooyinkii mojar iyo minor bay labadaba dhigaa maaha macalinku uu dhigaa labada maadada waa dhigaa tii mojarka waxaa iyo tii minorka waxaa hase education college marka saasan macnaha waa arrin maad danaysaa ka wada shaqeeyaan jaaliyadda community degmada kale iyo dugida waalidiinta iskuulkan waxaa aasaaskiisa ugu horreeyey maadaama ardaydu ay kala kulmaan dhibaatooyin hadda maarata iskuullada ay u aadayaan gobollada oo sponsorshipkooda qaali ah darteed ayaa loo aasaasay iskuulkan tirada macalimiinta wax ka dhiga qaamulee iskuulkan waa imsa macalin hadda waa 5 macalin baa kuna 5 macalin baad ka tihiin marka maadaama ay maadooyin intan ka badan yihiin waxaa jira macalimiin dhiga maadooyin ka badan maadooyinkii lagu kala galay haa waa jiraan siba aniga oo kale waxaan dhigaa 3 maadaan oo kala macnaha maadooyin maadaama ay jirto waayo aragnimadayda
in badan aan soo shaqeeyo oo kan iyo kale wax ka soo shaqeeyay saddex sano oo dugsi sare ah ee marka qabiil baan u ahay xagga luqadda maadada history loo kale baan ugu daray ardada macnaha inkastoo ardadu ay inta badan iskuulka ku sareysan yahay maadooyinka scientificada waa toban maado oo ay saddex luqadaha tahay toddobana ay tahay maadooyinka tahay marka syllabuska ama manhajka ay ardada dugsiga sare ay qaataan kulligood waxa lagu qaataa luqada ingiriiska miya mala waxa weeye maadooyin sida maadada carabiga iyo diinta oo kale carabi baa lagu qaataa maadada soomaalidana soomaali baa lagu qaataa laakiin maadooyinka kale oo dhan manhajkoodu media instruction language waa english marka la eego baahiyaha kala gedisan kulli waxaa jiri kara caqabado maxay yihiin caqabadahaas leedahay xilliga kan way hortaagan yihiin ama way soo wajahi karaan dugsigan sare ee adigu aad maamulaya macalinka bakata arrimo xagga ku yimanitira degmada ka dhexdhacday darteed caqabad way ku noqon kartaa sponsorship macalimiinta dhinaca salaryda oo kale ay bixin jireen jaaliyadu arrinta noogu dara hadda waa tan sponsorshipka salaryda iyo waxyaalo la oran karo dhinaca materiaalka oo iyada xalkeedu ay noqon karto mid aan iska kaashan doono wasaarada marka la eego iskuulku waxaa jirta inuu u baahan yahay agabkii waxbarasho marka waxbarashada ay gaadho heerka dugsiga sare sida library ay ardu wax ka akhristaan laboratory ardadii wax loogu baro miyay idin dhamaystiran yihiin agabkii waxbarasho iskuulku baro laboratory AT waxay taantay qayb ka mid ah intusoo dee anigu hadda waxaan ahay maamulaha agtina maamulihii waa yara xamisan yahay materiaalka dee waxaa aad uga warhayay maamulihii hore oo yara xamisan laakiin way jirtaa AT inay naga caawisay dhinaca laboratoryda waa ayna siiyeen qalab waxaa kaloo jira librarida waxaan ka soo qaaday anigu shaqsi ahaan librarida resourceska garowe budaa tex budaa adubka way yaryihiin laakiin dee wadankana waa khasbanaynaa taas tanoogu dara hadda waa kii aan marka hore aan qaatay muddo intee la eg ba dugsiga waxaa jirta yani inaa la dhisay dhawaan la dhisay jaaliyaduna ay dhistay sida lagu maqaala ee qaybka ahayd marka intee lod ayaa ilaa iyo haatan ka qalajiyay iskuulka hal lod baa ka qalajiyay lod baa hadda ka qalajiyay oo sanadki dhawata 2012 iyagoo hadda jaamacad bay wadaan dhigteen jaaliyadaa ka shaqaysay siday jaamacad u geli lahaayeen qaarna dee yaamihii dhawaytay nasiibkooda waxay heleen turkiga scholarship oo ilaa arday xooga lix arday kale hagaag marka la eego tirada macalimiinta aad haysataan iyo maadooyinka la dhigayo sidaad sheegtay waxaa jirta baahi dhanka macalimiinta yaad is leedahay baa yani idi ka dabooli kara baahida dhanka macalimiinta aad qabtaan ood yani soo jeedinaysaan cod annaga hadda maaragtay ma haysano taaliyada maahane ma haysano dee waxa dhinacaa naga caawiya salariga macalimiinta ama baahiyada macalimiinta dee jaaliyaduna xaalad baa hadda la sameynaa soo kalaqaysan degmada macnaha degmada ka timi xaalad macnaha marka taasi way xalifmaysaa nimankaas jaaliyada ayay ku xiran tahay inay magaraysaa naga daboolaan oo sidoodii usii wataan oo aysan tixgelin xaaladda maaratay hadda maaratay dhacday kaysa waynay tixgeliyaan ardagooda mustaqbalka aan rabno inaan kasoo saarno jaamacad heer jaamacadeed macnaha waa u dagaalna macalimintayadu macalimintayadu maadooyinka mojar aan minor subjectina si fiican bay u dhigaa waa niman lasoo xulay oo jaaliyadu ay soo xulatay iyadoo adeegsanaysa guddiga waalidiinta maxkamadada ka dhisan door intee le-eg bay ku leeyihiin dadka gudaha ee hadday ahaan lahayd waxgaradka iyo ganacsatada magaaladu waxbarashada deegaanka aad iyo aad way shaqeeyaan runtii intasoo dhibaato iyadoo kala dhacday ay xogaa kala tagaysay laakiin way jirtaa waxa weeye si fiican bay uga qayb qaataan iyagoo wada jiraan macnaha waxaa arkaynaa maalin walba waa noo yimaadaa way naga caawiyaan ardada maaragtay wadajirkooda
هذا هو الجيد أمارك أرتدي بسنين ولا بسنين أنا أجرب قام بروسو قاتن سير واحد برا شو بقى يقعدنا يعني هو أذ بينه دعوة يعني أنت وإن الله صعدان أفضل في تالي بيبان هذا هذا كسك واحد برا شو رأي من هجت يا ردو تقرأ كان دوس كسرية دك ماذا تلاه متشي لنا واحد كلو أكتيفيتي أما نشادات أو سكول تبدي سلوك سامي هذا هم سبورت واحد كلو أذل مدتي بان ما حد كده في تلمي هنا يستمعيان يا رحمات سيد توبة عشرة هنا عيارة سيد المدرسة لكن أنا واحد كده في تلمي برشلا واحد برشلا واحد كده في تلمي واحد برشلا كم تاي دين الإسلام من القرآن في القرآن من معتك لا عتك الإسلام أي بطان حتى لو كده في تلمي هنا بطان ما translation for Quran. That's what we do. Because the Rasul, the Ma'awun, had a market. He had a kid, why you sign for a fact? Pakistan or a laboratory of Kisra Islam. وصلنا كلمة الدين الإسلام. أبغى أقول إن الدين الإسلام في قصة الإسلام. سؤال بتفتاء يعني مهم وكبر تفصيل كان دكتور لترين شو إنه واحد من معالم بيولوجي واحد كذا. environment تيجي دكان كان لباته بدل ما كتفتاء أو واحد كذا حالف ينا بدور واحد كذا ل كلا أو دكان كقصة كورميسة أو دلتي هرام جدي هرا دكان كوتشري ينا بدور كويسة. أردت أن أقول عليك الإسلام إن أي environment تيجي هم دكان كي إلى رمتيسي قريب تكلغاتان سيربسكي نسمه كتفتاء. Sebab itu saya dulu tu cakap, kalau dengan environment kita, chapter dah, atau ecosystem ni lah. Asal ada tu katakan, ada tu perhatian, bukan perhatian. Tapi institution kita cakap bermudahkan, satu macam baru, wah, itu aha, school tu kan, education. Macam tu, another institution, sebab institution tu mahkamah dah. Dekat mana? Institution tu boleh. Dekat mana? Institution ni kita ini pun boleh. Ia asal tarias. Dekat mana? Walaupun ia, hatta wah, lebih terima, belum banyak terima. Tapi sudah betul orang sama dengan. Lebih nak kawal kan kawan. Ia waktu besar. حولها يا وح وح قمر لها أما كوه تجي لها عادة إنبارمة كذا أما إنبارمة البريتيشن هو سطورة كذا وبوليس موضوعها رجع هي محتمة والله خارج لها طب نبنا بتشوفه صعبة غالب شيء دينا هاد شريعة ديان كسرح يكون ده عن غربها أو رغم هاد ثقب تبقى وح برسول ديك مدى سرح وحنا وشيء دينا يا ديالتي معناها شاليه داس في آد بيت بعيني مدوبة ضمبي وحبر الشريدين primary education يداولي سكول كبسي السرع هاي سكول يدا بلابي يدا دستي معانيته يدا بقرين شروع العكسي شري وحن تقصر يا دمانتو إني أهلت وحبر الشر السيولة وايسان عنها تهدني وحيالها ماين رفتا إدتك بيانتو وشيدي وقلت المامو قلت كذا وإني معناها يسيطة دان سي وحبر الشر أردت أقول لي هيد إلين لهاي وحبر الشر هي بدني كده في يومين كده أردت هدي أي هاي سكول كوضا بحان ونلينات لحد الصوت عيسا لما أنتو سامين بيتي على نساء ترانسفورميشن هان في يومين كده وبدني كده بحين نقول كران ضد أقوان تدمجنا وايد السكتة مثلا وحال قرن لها تاليد وإن تقل قادتا سيدو دي هوري أوتان وأي سبونسرشيب في العكسة أي بحين شرين عنيتا سلي دي أي سيدي ولا هذا ما هدوك سيغا السري دقنا دا تلاح وآه عن كسو غادنا قيبهان برنامج كينا وحبرشا دا وانو كسو بندقناي حالة دا وحبرشا سكول كاسي أيا انت بدن هذا لدا أما هذا هاينتا أما عقبدها أي مركاسي كشيغميين مامل که معلومین تا وحکر دیگر دوستی گاسی او های اتالیت دا دگمه دا تله او رانتی او ها کور دیسای اسلام رانت اسینا گانتا کوه یی اردو وحکر برتا دوستی گاسی سر و مدوی این کیو بودن بی دادال کی لاغ برتا یعنی میشه کم وغن Thank you.
هذا هو يجرتو دبلها عسي كي يمد شاليدا دقمة تلاحة ويقوها أساس ياشي وحبر الشدة عصرية دقمة تلاحة إسلام الرحمن تاسنا ها كوي لسي دوسيقا سر دقمة تلاحة تلاوحي كدن بي بربر كي دولد يدحى دالكا صوماليا أي قعانتا كو هايين غودين تا معلمين تا وحكادك تا دوكسيرا سيكا لقديسان يوليبا أقب كا أساسي قوها وحبر الشدة أي وحا مدين كدن بي لدريمي دبلها كوي يمد شاليدا يوحقبت كي دي دنكا وحبر الشدة وحان يغنى الإلاوي كرين إن أردوها وحكبرتا دوكسيدة كالجادسانية دقمدة تلاحة أي مدوين كي يقدم بي كالين هرمود نموكا كيرين قدهان با وحبرشادة قبلها صول سناقي وعين تاسيو صوشع بعضي كديمر كي يساند كي لصودا في هديغ دي وحبرشو لغيها لي ودن كاسي سربيغا أردوها رير تلاح أي نغدين كوا ساميغا وقد ترادة بضان كيها لي هديغ داسي وحبرشادة agunti iyo gabagabadiina maamulka iyo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee degmada Talaax ee TV-ga caalamiga ah ee Royal lagu dhawaan soo booqday waxay wali ishaa ku hayeen isla marahantaasina ay dhawrayeen inuu soo noqdo doorkii horboodnimo ee jaaliyada qurbajoogta ee degmada Talaax ay wax ay ku lahaayeen barbaarinta iyo waxbarida ubadka reer Talaax waatahay daawadayaal guud ahaan barnaamijkeena gaarka ah aanu ku qaadanaynay xaaladda waxbarasho ee degmada taariikhiga ee Talaax ee caasimadda maamulka Khartoum State of Somalia ayaa intaas ina ka dhantay inaan hawada dib u kulmi doono barnaamijkan oo kalaana waxaan idin ku macaalaamaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh